shirkani oo muddo 4 casha ah ka socday degmada Qoyto oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa daaranaa ka tashiga ayaa iyo xulada xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee beelaha gobolada Togdheer Saaxil iyo Maroodijeex waxaana ka soo qayb galay shirkaasi Salaadiin Waxkarad aqoonyahan haween iyo marti sharaf tira badan waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay xildhibaanadii la soo xulay iyo waliba Salaadiin Cuqaal iyo Waxkarad ka soo qayb galay shirkani duco iyo isxaq wareysi buu ahaa maalintii koobaad maalintii labaadna waxay ahayd qaashii iyo dhaqankii saddexaadna waxay ahayd qabashada liisaska musharaxiinta maantana waxaynu u gudubnay maalinkii afraad oo shirku inoogu soo xidhmay waa shirkii dhaqanka iyo isu dhamaystirka waa shirkii siyaasadda iyo kala saarka musharaxiinta madasha waxaa ku soo gebagaboobay shirkii tawfiiqda iyo talada axmed xasan iyo gaashaanbuur shirka halka lagu qabtay wuxuu ahaa shir dhaqan oo lagaga tashanayo aayaha axmed xasan iyo gaashaanbuur waan ku faraxsannahay haddaan nahay hablaha axmed xasan dhammaantaya waan ku faraxsannahay waxaanaan ilaahay ka baryaynaa hadafkayo himilada aanu leenahay iyo maxaan ku dhahay shirkan aanu soo qaban qaabinay sidaanu doonayno inay noogu dhammaada haddii aanu nahay baalkii hablaha ee axmed xasan waxaanu taageersannahay maanta dadka madasha isugu yimi shirka ujeedkiisa weyne wuxuu ahaa reer dhaqmeed meeshuna ay si weyn ugu codayso ayuu ahaa maqsadka ugu weyni deeyeen oo ay go'aamiyeen in aanay musharaxiinta axmed xasan iyo gaashaanbuuri ka badan saddex xubnood oo midna uu yahay golaha wakiilada gobolka saaxil labana ay yihiin golaha deegaanka berbere iyo burco xubinta golaha wakiiladu inay ka tartanto gobolka saaxil lagana dhigay xirsi xaaji cabdulaahi xaaji xirsi odowa waxaa kaloo laysla qaatay labada degmo ee eeda ah ee reer ku deganyay mukhtaar daahir maxamuud weeye musharax abukor bile isxaaq kursigan maanta aan reerka ka codsaday ee aan reerka u wado markii aan ka fikirayey ee maskaxdayda aan ku celcelinayey waxaa in badan ii muuqatay inuu kursigani noqday kursi si odayaashuna inagu celceliyeen kursi waqti dheer inaga maqnaa aynaynu geyno oo ay ahayd inaynu waqti walba aynu haysano waxaan anigu ka sharaxanay deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan odayaashayda qiimaha badan leh cidii ay waxay gartaan halkan aan ka qaato mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta axmed xasan iyo gaashaanbuur ee ii garatay inaan ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaysa golayaasha deegaanka maayir ku-xigeenka degmada burco maxamed xoday iyo qaar ka mid a mudantii lagu soo marti qaaday shirkaasi ayaa ku dheeraaday ahmiyadda shirkani u leeyahay beelahaasi bilan ee beelweynta axmed xasan iyo gaashaanbuur waxaan leeyahay in waxay u soo hagaasinteen si aad iyo aad u qurux badan madasha sharafta leh axmed xasan iyo gaashaanbuur isugu timi waa maalintii ugu horreysay intaa in la eg oo abtiyaaladeen isi soo dhex taago mahad celinayaa beesh beelweynta gaashaanbuureed axmed xasan mar haddii axmed xasan iyo gaashaanbuuri ay soo doorteen xildhibaanadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka uga qaybgelayay way ku mahadsan yihiin annana waa la qaadanaynaa laga sheegay axmed xasan iyo gaashaanbuurtiisa inay ku tashatay waxaan leenay ilaahay talada haydu ku guuleeyo mid aa ku najaxdaana ka dhigo aan halkan ka barakaynayaa shirka maanta ay yeesheen meesha axmed xasan iyo gaashaanbuur waxaan leeyahay ilaahay ka dhigo shir barakaysan xasan iyo gaashaanbuurtiisa iyo xildhibaanadan ay soo doorteen iyo dhammaantoodba waa ku mahadsan yihiin anla idinku raacnay waxaa ballan qaadeen iyo waxaa laydinka sugaayo waxaanu idin leeyahay idinkana waxa weeyaan xilkana ilaahay haydiin fududeeyo waxa weeyaan waana laydinku ridayaa reerkuna wuu idin ballan qaaday iyo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka aa muujiseen beelweyntiina maanta halkan fadhida ee axmed xasan iyo gaashaanbuur idinkoo ujeedadiinu tahay inaa qarankan qaybtaa ku leediin waxqabadkaa ku leediin iyo horumarka intaa kaga bigantinba inaa muujisaan maanta halkan isugu soo baxdeen ilaa salaadiintiinii iyo cuqaashiinii iyo haweenkiinii
هذه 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 بي فرحتنا وتهواني ذي كم هذا علني مركع منك عاد ماشي جيس ليس وينو نغلاني ذي كم هذا كم رأي قرن كنا كم رأي مركع وعنا كم مركع تكعينا فقنا اللي يرد ما تحلك أفضل يا إني يهير رجعنتي إذن كم جيسن أيان لا عبد الله جامع وربهن تعالى مجلس بي سي مقالة برعو.